waxaan aragnaa agaasimihii oo yaaban. Cabaar kadib waxay ku noqotay magaaladeedii iyadoo tagsi raacday halka iyaguna taagnaayeen oo ay eegayeen. Intii ay gaadhiga ku dhex jireenna waxay tidhi, isagu waa bahale, qof caadiya maaha. Bahalkaaba isaga ka bini'aadansan. Kadib Ohgo ayaa hadlay isagoo yidhi, ka waran haddii magaalada naga qaadato. Laakiin Balaaki ayaa hadlay isagoo ku yidhi, uma malaynayna midaas samayn doonto maadaama cabsi badan ku jirta iyada. Isla waqtigan jeelkii uu ku xidhnaa Fay qaybta laboratoryga halkii uu saambigu yaalay waxaa joogay askari ilaaliya iyo dhakhtar iyagoo ka wada hadlaya sida uu u dilay Mr. Sambi bahalkan, iyagoo isla markaana ka hadlaya in Professor Jami uu kasoo horjeeday iyaga maadaama uu haddii Professor Jami iyaga u jiri lahaa ay bini'aadamka awood badan u samayn lahaayeen. Dhanka kale waxaa taagnaa basaaskii u shaqaynayay Professor Jami isagoo walaaqaya dawooyin, halka ay labada ka dambeeyaan isweydiinayaan haddii uu weli nool yahay bahalkani, laakiin wuxuu yidhi ma noola maadaama aanu xididkiisu dhaqdhaqaaqayn. Dhanka kale basaaskan waxaa la hadlayay Professor Jami isagoo ku yidhi keliya samee waxaan ku yidhi samee oo isku walaaq labada dawaan kuu sheegay. Kadib wuu isku walaaqay isagoo isla markaana irbad kusoo qaaday. Kadib wuxuu ku taagay saambigii isagoo qoorta kaga taagay, laakiin isla markiiba waardiyaha ayaa gidaarka ku dhuftay isagoo ku yidhi maxaad samaysay. Laakiin isla daqiiqadiiba saambiga ayaa indhaha kala furay iyadoo meeshii qarax kasoo dhashay. Dhanka kale ninkii jeelka mas-uulka ka ahaa ayaa yaabay isagoo isweydiiyey waxa dhacay. Waxaan aragnaa inuu saambi soo kacay. Kadib Fay ayaa la hadlay isagoo ku yidhi, cid walba oo aad aragto dil, anigana meeshan iga saar. Waxaan kaa dhigi doonaa mid oo awood badan sida saambiyo kale. waxaan aragnaa diyaarad kusii socota halka jeelka ku yaallo, taasoo laag lagaga furay daaqada. isla markaana rakaabkii diyaaradda saarnaa ayaa la cunaqabateeyey oo waxaa dhex taagnaa argagixiso iyagoo ku yidhi ha dhaqdhaqaaqina. Dhanka dirawalkana waxaanu ka aragnaa in baaskoolad lagu hayo duuliyihii diyaaradda. Kadib waxaa albaabka soo istaagay gabadhii vambayrka ahayd iyadoo isla markaana ku tidhi sidan waa sida keliya aan ku geli karayno jeelkan. Laakiin gacanyaraheeda ayaa ku yidhi miyaanad ogeyn bambooyin iyo waxbay meesha ku xidheena bilay kula qaraxdaa. Laakiin iyadu waxay ku tidhi waxaas waa wax keliya oo bini'aadamku macmasheen marka aniga waxba igama qaadayaan. isla markaana gebigoodiiba diyaaradda ayay kasoo boodeen iyagoo dhankii jeelka usoo daatay. kuwii jeelka gudaha ugu jirana waxaa arkeen kuwan kusoo socdaa iyagoo isla markaana qayliyey, ciidankiina kuna qayliyey in isdifaacaan. ciidankii rasaaso ayay ku bilaabeen vambayrkii meesha soo galay. dhanka kale boqoradii vambayrku waxay taagneyd xagga sare ee jeelka iyadoo hoos usoo eegaysa. qolkii saambi ku jiray askariga ayuu gidaarka ku dhuftay isagoo isla markaana Fay la hadlaya ayuu yidhi, waad ogtahay inaan ku nacabahay, markaa sidee baan kuu badbaadin karaa? adig iyo saambi haddii aan idin kala dooran lahaa waxaan dooran lahaa inaad aduu dhimato intuu saambi dhiman lahaa. kadib Fay ayaa qoslay isla markaana wuxuu ku yidhi, ma markaad la dagaalantay Mr. Sambi ayaad u malaynaysaa inaanay cidna kaa awood badnayn oo isagoo keliya kaa awood badan yahay? adigu waxaa tahay waxaan anigu sameeyey, sidan kuu sameeyeen kuu macmalay oo kalena waan kuu dili karaa, marka aniga waxba ayla kaftaminay meeshan iga saar buu ku yidhi. saambigiina wuu naxay, laakiin Professor Jami ayaa hadalkiisii sii watay isagoo ku yidhi ha warwarin, intaad riyooyinkayga iga rumaynaysid kuma dili doono, markaan riyooyinkayga rumeeyana anaa gacanteyda isku dilaya. kadib saambiga ayaa hadlay isagoo isla markaana yidhi, bini'aadamku aad ay u cabsi badan yihiin markay waalan yihiin sida adigoo kale. waxaad tidhi waxaan kaa dhigi karaa mid awood badan sida saambiyo kale, ma runtaa sheegaysa ayuu ku yidhi. Fayna wuxuu ku yidhi, waan kuu ballan qaadayaa inaanan hadalkayga dib uga noqon doonin. dhanka kale ciidankii waxay la dagaalamayeen vambayrkii iyagoo isla markaana ciidankii weydiiyey cidda ay yihiin. laakiin boqoradii ayaa meesha soo gaadhay iyadoo ku tidhi ma rabo inaan hadal idinku daaliyo, keliya waxaad haysataan laba fursadood oo keliya, waa inaad gacanta iga soo saartaan Professor Jami, markaa waan idin deynaya waad noolaanaysaan. haddaad taa samayn weydaanna waxaa idin tusi doonaa awooddeeda dhabta ah. laakiin isla markiiba ninkii uu soo weeraray iyagoo ciidan badanna soo weeraray iyada, laakiin ilbiriqsi gudaheed way googeysay dhammaantood iyagoo la yaaban oo isweydiinaya waxa dhacay. kadib ciidankii hoose ayaa meesha soo gaadhay iyagoo isla markaana rasaas ku bilaabay iyada, laakiin rasaastu keliya jirkeeda way ku dhacaysay oo midh may yeelayn. xitaa isheeda inta ku dhacday ayay rasaastiyo keliya burburtay oo iyadu waxba may noqon, iyadoo isla markaana gacanyaraheedii meeshii qarxisay. isla waqtigan dhankii Professor Jami saambi meesha ayuu kasoo saaray dhammaantood isagoo Professor Jami gacanyaraheedu u sheegay inay meeshu qarxi doonto dhowaan. Jamina wuxuu sheegay inaanay macquul ahayn taasi maadaama isagu dabka ka jaray meesha. kadib gacanyarihiisa ayaa hoos ula hadlay Professor Jami isagoo ku yidhi, waad ogtahay inuu kani awood badan yahay, haddiin awood kala sii siinana waad ogtahay inaanu ina malqi doonin oo dabiicadiisa waa taqaanaa, markaa maxaad dhibka inoo gelinaysaa? Professor Jamina wuxuu ku yidhi, jirkiisa cid aan ahayn oo kale ma haysto oo aanu isticmaali karo DNA-ga Mr. Sambi. isla waqtigan waxay soo gaadheen meeshii bannaanka ahayd halkaasoo ay ku arkeen ciidankii la burburiyey dhammaantood iyagoo isla markaana isweydiiyey waxa dhacay. meeshana waxaa taagnaa boqoradii vambayrta iyadoo isla markaana la hadashay Professor Jami iyadoo ku tidhi, waad ogtahay qof taaban kari waayey timaha Mr. Sambi inaanu ka awood badnaan karin, marka aniga jirkayga isticmaal iska daa saambigan daciifkaayo, iyadoo isla markaana meeshii soo istaagtay. kadib saambiga ayaa intuu qoslay ayuu yidhi, farxad ayaan dareemayaa, ma waxaad malaynaysaa inaad iga awood badan tahay? iyadna waxay ku tidhi, haa dabcan waan kaa awood badanay, keliya in yar kaama awood badni ee waad ogaan kartaa haddii aad tijaabiso awoodeyda. isla markiiba wuu soo weeraray laakiin wejiga ayay ka feedhay taasoo ka yaabisay dhammaan intii kale meesha
meesha joogtay iyadoo islamarkaana gidaarka ka dhex saartay isaga. Isla markuu middan arkay ayuu saa'id u qayliyey isagoo islamarkaana go'aansaday inuu meesha bombooyinka yaallo dhan wada qarxiyo. Halka uu gacanyarihii Jaamina lahaa waan ogaa inuu middan samayn doono, laakiin iyadu gacanteeda oo keliya ayay kor u soo qaatay iyadoo islamarkaana qaraxii dhammaayay dhacayay dib u celisay gebigiisiiba oo sidiisii hore kusoo celisay. Taasina waxay ka yaabisay dadkii meesha joogoo dhan iyagoo islamarkaana isweydiinaya siday macquulka u tahay ee ay waqtiga u celisay. Isagiina dhulka ayay ku dhufatay gebigiisiiba iyadoo isticmaalaysa barashar aad u badan. Kadib gacanteeda ayay kor u qaaday iyadoo islamarkaana soo jiiday, kadib cunaha ayay ka qabatay markaasay ku tidhi ii sheeg sida uu kuu dilay Mr. Sambi. Isaguna wuu qayliyey, kadib indhaheeda ayay kala qaaday iyaduna, halka uu Sambigiina ku qayliyey oo uu yidhi adig iyo Mr. Sambiba waxaad ka timaadeen adduunyadii hore. islamarkaana sidii si leegayo maskaxda ka dhintay baalkii, kadib dhulka ayuu ku tuurtay gebigiisiiba. ciidankiina ama kaaga ay meeshii la jiifeen iyagoon garan laa wax dhacay. Kadib waxay soo eegtay dhanka Professor Jami iyadoo ku tidhi iminka ma aaminsanta jirkayga oo ma u malaysaa inuu awood badan yahay. Professor Jamina intuu qoslay ku yidhi haa dabcan waad awood badan toomaan arkaa. Dhanka kale Violet ayaa timid meeshii iyadoo islamarkaana degdeg kusoo gashay meesha, halka uu ahgaana isku dayay inuu joojiyo iyada, laakiin iyadu waxay ku tidhi si degdega ayaan ugu baahanahay ee iigee meesha uu joogo. ahgaana wuxuu ku yidhi way khatar badan tahay ha tegin, laakiin iyadu waxay ku tidhi waxaad ka hadlaysid ma garanayo iyadoo islamarkaana albaabkiis ka furtay. isaguna dhankeeda ayuu soo eegay iyadoo islamarkaana la yaabtay qaabka uu hadlayo oo ku tidhi waa maxay qaabkaad iila hadlaysaa. isaguna wuxuu ku yidhi waxaa ka baxo maxaad ii raadinaysa aniga. kadib waxay ku tidhi Professor Jami baa baxsaday. isna wuxuu ku yidhi waan ogahay waxaad tihiin doqomo aan joojin karahayn boqoradan vampire-ka. Violetna way yaabtay iyadoo islamarkaa ku tidhi 10 minute ka hor bay dhacday sidee baa isku ogaatay. isna wuxuu ku yidhi boqorada vampire-ku waxay isticmaashay awoodeeda dhiigga, islamarkaana waan dareemay markaan halkan joogay. Violetna waxay weydiisay waxa ay awoodda dhiiggu tahay iyadoo islamarkaana tidhi waxaan rabaa inaan middan u sheego qolada ka sarreysa iyada si ay u ogaadaan informationkan, laakiin isagu islamarkiiba wuu joojiyey isagoo ku yidhi imikunbaad timid xaggeed ku rooraysaa. baryaha bini'aadamka ismaanaan dhex gelinay iyo ogolo inaan cunto ku siiyo oo aan kusoo tustuso magaaladayda. yadna waxay ku tidhi farahaaga iga qaad ma rabo inaan magaaladaadana arkee, waan la socdaa waxaad ku samaysay agaasima Jane, ma hayo waqti aan kugula ciyaaro. islamarkaana meeshii ay ka carartay. isaguna intuu hadlay oo keliya ayuu ku yidhi ii sheeg miyaanad xiisaynin inaad ogaatid qaabka ay awoodda dhiiggu u shaqayso iyo sida aanana u isticmaalo. islamarkiiba way istaagtay iyadoo dhankiisa soo egtay oo ku tidhi adiguna ma waxaad leedahay awoodda dhiiggeed ka hadlaysid. isaguna wuu jawaabin ee keliya wuu qoslay. kadib intaa hadashay ay ku tidhi marwadan waxay ogashay inay kula soo cashayso. dhanka kale waxaan aragnaa guddoomiyeyaashii oo loo wada dhakhtarka iyadoo islamarkaana uu guddoomiyihii isku dayay inuu la hadlo dhakhtarka. kadib wuxuu ku yidhi waxaad wacdaa guddoomiyaha sare si ay u ogaato sirta ka dambaysa awooddan dhiigga. Violet waxaa casho u raacday Mr. Sambi, laakiin markii Violet ogaatay sida loo isticmaalo awooddan dhiigga, Sambi wuxuu bilaabay inuu aamuso oo aanu hadal. islamarkaana waxay ku tidhi ka waran haddii aanan dib isku bedeli karin oo aanan sideedii hore ku noqon karin maxay ku dhacayaa. balse intaan hadalkeedii dhammaystirin waxay aragtay Sambi oo sidiisii hore kusoo noqday. islamarkaana Violet inta xanaaqday ayaa cunaha qabatay oo ku tidhi maxaad sidaadii hore ugu soo noqotay adoon hadalkii dhammaystirin. waqtigaygii aadka u fiicnaa ayaad iga lumisay oo casho ayaad ii soo kaxaysay. aniguna waxaan rabay inaan ogaado sirta ka dambaysa awooddan dhiigga, balse sidaadii hore ayaad kusoo noqotay maxaan kugu samayn karaa. islamarkaana Mr. Sambi intuu hadlay ayuu ku yidhi kumaan odhan anigii soo raac ee adiga ayaa iskaaga ii soo raacay markaan wax qalada kuma lihi. islamarkaana hadalkan ayaa aad uga sii xanaajiyey Violet iyadoo islamarkaana eegtay cunto kariyihii ag joogay iyadoo ku tidhi ii keen qajiga meesha yaalloo dhan kiilo oo ii keen weliba. laakiin cunto kariyihii wuxuu sheegay in dhammaan basbaaskii iyo qajigii magaalada yaalloo dhan la gubay si aanay tan oo kale mar dambe u dhicin. muuqaalku wuxuu soo wareegay dhanka iyo boqoradii vampire-ka iyo Brother Fay. islamarkaana waxaan aragnaa inay markan xidhan tahay dhar caadiya, halka uu Professor Jamina jirkeeda shaybaadh ku waday. kadib gacanyaraheedii ayaa hadlay isagoo islamarkaana ku yidhi ma hubtaan inaad gelin kartaan awoodda Mr. Sambi jirkeeda haddii aydan midaa samayn karin dhibaato u geysanina boqoradayda. laakiin gacanyarihii Professor Jami ayaa hadlay isagoo islamarkaana ku yidhi istaji, Professor Jami waa qofka ugu fiican adduunka ee midan samayn kara. hore ayaan u samaynay shaybaadho noocan oo kale ah xitaa haddii aanay boqoradaadu ahayn qof bini'aadan ah oo ay tahay vampire. waxaan hubaa inuu Professor Jami awooddeeda kordhin karo. waxa keliya imika u baahan tihiin waxa weeyaan inaad keentaan DNA-gii Mr. Sambi ama dhiiggii Mr. Sambi si aan awooddeeda u kordhiyo. islamarkaana iyagu marka hadalka malqeen way yaabeen iyagoo isweydiinaya cidda keeni doonta dhiiggiisa. islamarkaana Professor Jami ayaa hadlay oo ku yidhi istajiya anigu idinma lihi waad la dagaalamaysaan Mr. Sambi. kadib gabadhii yareed ayaa weydiisay markaas sida ay u heli doonaan dhiigga Mr. Sambi, halka ay boqoradiina soo eegtay dhankooda. laakiin gacanyarihii Professor Jami ayaa jeebka ka soo saaray quraarad yar oo cagaara isagoo islamarkaana sheegay in halkani ku jiraan Mr. Sambi DNA-giisu. islamarkaana way yaabeen iyagoo weydiiyey sida ay u heleen Mr. Sambi dhiiggiisa. laakiin Professor Jami ayaa hadlay isagoo sheegay in mar dhoweyd shaybaadh lagu sameeyey gabadh down la idhaahdo oo uu Mr. Sambi dhiiggiisa siiyey, islamarkaana halka ayay ka soo xadeen dhiigga.
jirkeeda. Kadib waxay bilaabeen shaybaadhkii iyo qorshihii cusbaa. Dhowr bilood kadib Shang waxay soo booqatay gudoomiyihii oo cisbitaalka jiifa, isagoo isla markaana ku yidhi markii aan sii suuxayay waxaan dhakhtarka u sheegay in la waco gudoomiyaha sare, markaa ma samayseen taa? Iyadna waxay ku tidhi hawarwarin waan sameeyey waan la hadlay. Isla markaana waxay ku tidhi idinku doqomaantihiin, waad ogeyd waxaanu ku xidhnay bomboyn iyo nuclear aad u badan, markaa sidee bay gabadh yar u badbaadin kartaa Professor Jami? Isaguna wuxuu ku yidhi gabadhaasi maaha gabadh caadiya oo aan sharixi karo. Markii ay bomboyinku qarxayeen isla markiiba gacanteeda ayay kor u qaaday iyadoo waqtiga dib u celisay oo bomboyinkana sidoodii hore kusoo celisay. Isla markay sidan maqashayna Shang way yaabtay iyadoo tidhi waxaan rajaynayaa in qoladii naga sarreysa ay maqasho hadalkeena oo ay wax ka qabtaan arrintan dhacaysa. Dhanka kale waxaan aragnaa meel ay kasoo muuqdeen waxyaabo qadiimi ah, isla markaana meeshan waxaan joogay dad kuwaasoo baadhayay waxyaabahan qadiimiga ah. Kadib waxaa soo gaadhay fariin iyaga iyadoo la sheegayo in loo baahan yahay inay kusoo noqdaan magaalada maadaama ay dhibaato aad u badan ka jirta xaggaas. Waxaan aragnaa inuu kan yahay gudoomiye Seer oo koox soo kaxaystay si uu u baadho waxyaabahan qadiimiga ah ee bini'aadamkii berigii hore noolaa ay uga tegeen iyaga. Kadib iyagoo meeshii baadhaya ayay arkeen qolfoof meesha fadhiya oo beri hore dhintay. Isla markaana dadkii meesha baadhaya ayaa yaabay oo isweydiiyey haddii waxaan yahay qof beri hore noolaa. Kadib gudoomiye Seer ayaa eegay isagoo isla markaana yidhi waxani waa qolfoofo keliya, xitaa haddii aynu baadhno waxba kama heli doono. Iyagoo isla markaana isweydiiyey sida bini'aadamkii berigii hore noolaa ee tiknoolajiyadda aadka u sarreysa lahaa ay u burbureen dhammaantood. Markii dibadda loo soo baxayna askariga ayaa u sheegay in gudoomiye cusub la shaqaaleysiiyey kaasoo soo qabtay Professor Jami, laakiin isla markiiba Professor Jamigii lasoo xidhay waa la badbaadiyo meeshii waa laga saaray jeelka ayuu ku yidhi. Gudoomiyaal badanna dhaawac ayaa kusoo gaadhay ayuu ku yidhi. Markii uu tan malqayna isla markiiba wuxuu go'aansaday inuu dib ugu noqdo magaaladii. Isla waqtigan nin la socday iyaga ayaa meel yar wax ku arkay isagoo isla markaana taabtay. Kadib leer ayaa bilaabmay inay dhanka albaabka u muuqdaan. Ejiinkii baktiisnaana isla markiiba wuxuu bilaabmay inuu istaarmo isagoo isla markaana leer ku ururay dhanka albaabka. Kadib meesha waxaa kasoo muuqday qof bini'aadan ah oo projector ku sameeyey. Iyaguna waxay isweydiinayeen sida mashiinkan aan kunka sano la isticmaalin u shaqaynaya weli. Kadib ninka ayaa hadlay isagoo isla markaana sheegay inaanu rajaynaynin inuu la kulmo qof bini'aadan ah oo jidh aad u awood badan leh. Kadib askarigii meesha jooga ayaa u sheegay in waxani tahay keliya projector oo aanu qof caadi ahayn, markaa inuu istajiyo oo aanu cabsanayo u sheegay. Ninka ayaa hadlay isagoo isla markaana sheegay inuu ka dhigi doono qof si awood badan oo bini'aadamka badbaadin kara. Isagoo isla markaana hadalkii ka dhex galay gudoomiyihii ayuu sheegay in ilaalinta bini'aadamku ay isaga shaqadiisa ahayd ilaa intii uu noolaa. Kadib su'aal ayuu weydiiyey oo ahayd sababta ay iyagoo tiknoolajiyadan aadka u sarreysa leh ay u baaba'een oo ay u burbureen iyo waxa sababay burburkooda. Isla waqtigan ninkii uma jawaabin oo hadalkuma sheegin waxa dhacay ee keliya wuxuu sameeyey sawirkaasina wuxuu ahaa Mr. Sambi. Wuxuu u sheegay taariikhda dhulka isagoo isla markaana ku yidhi iminka dhulku wuxuu leeyahay 2 qaaradood oo keliya, laakiin 1000 sano ka hor dhulku wuxuu lahaa 7 qaaradood iyo 8 badood iyo in ka badan 100 wadan. Dadkuna waxay isku dayayeen inay noqdaan dad aad u awood badan, isla markaana waxay isku dareen dhammaan aqoomahoodii oo dhan. Kadib waxay sameeyeen tiknoolajiyad aad u sarreysa taasoo caawin doonta bini'aadantinimada. Isla markaana bini'aadamku waxay noqdeen kuwo aad u awood badan oo xitaa alienisku aanay dhibaato gaadhsiin karin, xitaa bahalada dhulka hoose ku jiraan dhibaato u geysan karin iyaga. Dowladdan aadka u xooga badnayd ee aadka u awooda badnayd waxa burburiyey hal Sambi oo keliya. Isla markaana groupkii uu yaabay meesha joogay iyagoo isweydiinaya sida uu Sambi keliya u burburin karo dowladda awooda badan ee tiknoolajiyadda aadka u sarreysa leh. Isla markaana mid ka mid ah gacanyareyaashii gudoomiyaha ayaa iscelin kari waayey. Kadib wuxuu dhegta ugu sheegay isagoo ku yidhi maad u malaynayn inuu ninkani been noo sheegayo. Laakiin gudoomiyaha ayaa hadlay isagoo isla markaana ku yidhi uma malaynayo inuu nala ciyaarayo maadaama uu runta ka hadlayo oo waxay la muuqataa inuu runta ka hadlayo. Kadib gudoomiyihii wuxuu weydiiyey sida ay uga adkaan lahaayeen Sambiga noocana haddii uu soo weeraray iyaga. Ninkiina wuxuu sheegay inaan waqti badan haynin isagoo isla markaana raaciyey in waqtigoodii ay keliya focus ka saareen tiknoolajiyadda, laakiin ninku waddo kale ayaad marteen ayuu ku yidhi oo jidhkiinii ayaad awood geliseen. Markii uu hadalka dhammaystayna albaabkii ka dambeeyay ayaa furmay meesha iyadoo isla markaana gacan dahabi meeshii kasoo muuqatay. Hadalkiina wuxuu shaaca ka qaaday inay gacantani tahay tiknoolajiyadii ugu sarreysay ee waqtigooda. Isla markaana ninkii wuxuu bilaabmay inuu baaba'o. Kadib wuxuu u sheegay in wax walba oo dhaca uu Sambigu yahay cadowgooda keliya ee ay la dagaalamayaan. Gudoomiyihiina wuxuu ku yidhi gacanyarihiisii soo qaad alaabta halka uu macaasalaameeyey projectorkii ninkii. Kadib waxay go'aansadeen inay meesha iskaga tagaan isagoo isla markaana gacanyara weydiiyey haddii uu Sambigan raadin doono imika, laakiin wuxuu yidhi imika Professor Jami hawshiisan gudageli doonaa sababtoo ah Sambiyada adduunka jooga aad ayay u badan yihiin, markaa waqti badan ayay ku qaadan doontaa inay soo helaan Sambiga noocana.